كسر دبالة كسر دبالة ورك صبح نما على سيد ميديوم هذلا نبي أنا وعصبت أسوي سكرام سارو كمل كفر الدعوة ورك يود بي وصبح نما إثنين أخذ بحساسي أي نص وصعد فلنا للجوك شن خضب أو عدين وها إن رئيس الوزراء حسن علي خير يفرماي جو أيسن إسكو موقف كأهين هذا الكي رئيس الوزراء خير إيش يجي إن دور شذا أي وقت يجدو كده عيسو خضب ككوبا خير كل كي وحد لي وحا كم وقض هذا الكي سجو أن أه إن دور شلا قبطن نوعي أي دون تهنا قتة وسن أهين مد السجا يوم مدح وينه إسلا أجيهن وحونا كوكو بيقوله سفولين توكليا labo waxa uu meesha ka saaray qodobkii ahaa in doorasho qof iyo cod ahay one man one vote doorasho ay dalka ka dhacdo bedelkeeda waxa uu yiri doorasho loo dhan yahay sida ugu macquulsan ku dhacdo ayaanu la qabanayaa ayuu yiri saddex khayr waxa uu isticmaalay erayga filla Soomaaliya laga naceb yahay ee ah saamilayda siyaasadeed doorasho ay ku wada qanacsan yihiin taas oo meesha ka saaraysa in kaliya dalka lagu hoggaamiyo qodobada sharciga doorashooyinka ee la ansixiyay guddiga madaxa bannaan iyo baarlamaanka in loo daayo hawshooda afar arinta kale ee lagu ogaan karo kala aragti duwanaanta waa in hadalka qeyre aysan soo dhaweynin ka hadlin ama dareenkooda aysan dadka la wadaagin la taliyaasha madaxweynaha warbaahinta xafiiska madaxweynaha iyo xildhibaanada aadka ugu dhow madaxweyne farmaajo shan ciddii xusuusta wareysigii madaxweynaha looga qaaday magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya madaxweyne farmaajo waxa uu sharci darro ku tilmaamay doorashooyinka dadban ee 2016-2017 dalka ka dhacayo halka qeyre uu muuqdo in uu ololeynayo doorashadii 2016-kii oo wax lagu kordhinayo gabagabadii Soomaalida badankeeda inteeda waxgaradka ah ee maanta waxa ay ka midaysan yihiin in ay lagama maarmaan tahay doorashooyin loo dhan yahay heshiisna ay ku yihiin saamilayda siyaasadda xilligeedana ku dhacdo waxaana mowqifka lala wada qabaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre si kastaba ha ahaatee arrintani ayaa iminka cirkiis ku shareecay islamarkaasina macquul ay tahay in madaxweyne farmaajo uu si rasmi ah u soo horjeesto qaabkuu ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ugu dhawaaqay in doorashada ay dhacayso islamarkaasina ay ka qaybgalayaan saamilayda filla Soomaaliya ayaa aad u naceb erayga ah saamilayda siyaasadeed dhinaca kale Soomaali dadka laga helay cudurka caabuqa 19 oo 2000 ku dhawaaday iyo dhimasho aad u sii korortay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbixinta maalinlaha ee xogta caabuqa 19 waxay ku xaqiijisay in 24 saac ay u dambeysay guud ahaan dalka laga diiwaangeliyay 6 xaaladood oo cusub oo caabuqa 19 waxa cudurka ka bogsaday 22 qof waxaana geeriyooday 5 bukaan wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Fuusiye Abikar Nuur ayaa caddeysay in 53 ka mid ah bukaanadii la xaqiijiyay ay rag yihiin halka 7 kalena ay yihiin haweenay 32 ka mid ah bukaanada cusub waxaa laga diiwaangeliyay Jubbaland Soomaaliland 18 gobolka Banaadir 6 iyo Galmudugu 4 ahay tirada xaaladda caabuqa 19 ee dalka laga diiwaangeliyay ayaa gaartay 1976 waxaana bogsatay guud ahaan 348 ruux halka 78 ruux ay kale ay ku geeriyoodeen cudurkani Marwo Fuusiye Abikar Nuur ayaa ugu baaqday muwaadiniinta Soomaaliyeed guud ahaan inay qaataan talooyinka caafimaad iyo wacyigelinta looga digayo khatarta cudurka qayb uga aadan ay ka qaataan dadaalada ka hortaga iyo xakamaynta cudurka caabuqa 19 dhinaca kale diyaarad kale oo Soomaali ka soo celisay dibadda oo ka soo degtay magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya diyaaradii 3 muwaadiniin Soomaaliyeed ka soo qaaday dalkaasi Saudiga ayaa shalay galab ka soo degtay garoonka Aden Cad ee magaalada Muqdisho diyaaradani ayaa ka soo duushay magaalada Jidda ee dalkaasi Saudi Arabia waxaana siday 126 qofood oo kala ah 24 dumar ah iyo 102 rag ah labadii maalmood ee la soo dhaafay waxaa Muqdisho laga soo dejinayay dad Soomaaliyeed oo sidaan oo kale loogu soo celiyay dalkaasi Saudi Arabia diyaaradii tan ka horeysay ee durraad ka soo degtay Muqdisho qaybtii labaad ee dadkaasi ayaa keentay tiro la eg tan shalay oo ahayd 126 qofood sidoo kale maalin ka horeysay ee jimcihii ayaa Muqdisho laga soo dejiyay 132 qofood oo dhammaantood laga keenay dalkaasi Saudi Arabia dadka 3 maalmood u dambeeyay laga soo celiyay Saudiga ayaa u badan caruur iyo haween waxaana la sheegay in dadka badankooda ay xabsiyo ku jireen oo laga soo kala qabtay magaalooyinka dalka Saudiga halka kuwa kalena ay isku dhiibeen booliska raacsanayay si loogu soo celiyo dalkooda guddiga ay dowladda u xil saartay soo celinta dadka waxaa habeen ka hor garoonka Muqdisho ka sheegay in 3 loo qaybiyay dadka laga soo celiyay dalka Saudi Carabiya waxaana shalay galab
la keenay qaybtii saddexaad. Guud ahaan dadka laga soo celiyey saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay dalka Sacuudi Carabiya waxay tiro ahaan noqonayaan 384 qofood oo isugu jira caruur, haween iyo dad da'a, islamarkaasna dhalinyarana u badan. Dowladda waxay sheegtay in soo celinta dadkan ee uu amray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo, waxaana kasoo shaqeeyey guddiga loo xilsaaray dib u soo celinta dadka Soomaaliyeed ee ku kala xaniban daafaha dunida. Hase yeeshee, warbaahinta ayaa ogaatay in dadkani ay yihiin dad lasoo tarxiilay oo ay soo dirtay dowladda Sacuudi Carabiya, islamarkaasina kusoo wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Odasha xisbiyada qaran oo shan arrin ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya kadib hadalkii ra-iisul wasaare qaaray, islamarkaasina si weyn u faahfaahiyay qaabka doorashada ay noqonayso, islamarkaasina dowladda ku amray in ay soo dedejiso xilliga doorashada la qabanayo si toosna u shaaciso. Madasha xisbiyada qaran ayaa war saxaafadeed ay soo saartay kusoo dhaweysay hadalkii ra-iisul wasaare qaaray ee ahaa inay ka go'an tahay qabashada doorashada waqtigeeda ku dhacday, islamarkaasina aad u bogaadiyeen. Sidoo kale, madasha xisbiyada qaran ayaa qoraal ku sheegay in markasta ay dowladda federaalka ugu baaqayso qabashada doorasho loo dhan yahay, islamarkaasina waqtigeedu ku dhacdo. Haddaba, si loo fuliyo waajibaadka dastuuriga ah, waxay madashu xisbiyada qaran dhiirigelinaysaa in dowladda ka dhabayso hadalkaasi ayna aqbasho qabashada shir degdeg ah oo ay isugu yimaadaan saamilayda siyaasadeed si loo dhaqangeliyo xeerka iyo sharciyada baarlamaanka ansixiyey, looguna heshiiyo jadwalka iyo nooca doorasho ee dalku aadayo, ayaa lagu yiri qoraalka, islamarkaasina aad loo doonayo inay shaaciyaan. Dowladda ayaa la rumaysan yahay inay aqbali doonin shirka ay ku baaqday xisbiga madasha qaran, sida ay xubno ku dhow Filla Soomaaliya u sheegeen warbaahinta calansida media. Qoraalka madasha ayaa intaasi ku sii daraya, si loogu fogaado tabashooyinka siyaasadeed ee hor leh oo curyaamin kara geedi socodka nabadeynta dalka, waxaana madasha xisbiga qaran ay soo bandhigeen mabaadi'da lama daabtaanka ah ee ay tahay in lagu saleeyo doorashooyinka 2020-2021. Ilaa shan qodob ayay xisbiga madasha qaran ku tilmaameen inay saldhig u noqon karaan nabadda iyo dowladnimada waarta oo ka hirgasha dalka, waxayna qodobadaasi kala yihiin: lambar kow, waqtiga doorashooyinka doorashada waa inay ku dhacdaa waqtigii ay muddaysneed, taaso oo ku suntan dhammaadka mudda xileedka golayaasha iyo hoggaanka dastuuriga ah ee dalka, waa in laga fogaadaa marmarsiyo kasta oo keeni karta dib u dhac ama muddo kororsi, islamarkaasina taasi amarnaba la aqbalaynin. Labo, doorashada heshiis lagu yahay maadaama uu maamulka talada dalka hayo ka gaabiyey howlihii saldhigga u ahaa doorasho qof iyo cod ahay oo si xor ahi u qabsoonta, islamarkaasina uu muddo xileedkeedu gaabsi yahay, waxaa lagama maarmaan ahay in ansaamilayda siyaasadeed ay heshiis loo dhan yahay ka gaaraan hannaanka doorashada sidii horeyba loo samayn jiray. Ka qaybgalka xisbiyada xisbiga siyaasadda waxay ka mid yihiin tiirarka ay ku taagan tahay doorasho kasta oo dimuqraadi ah, waxaana waajib ahay inay ka qayb qaataan doorashada qaran ee 2020-2021. Xisbiyada qaran ee la diiwaan geliyey waxay maskax iyo maalba geliyeen sidii loogu guuri lahaa hannaanka 4.5 hoggaanka dalka uu ku imaan lahaa rabitaanka dadweynaha. Sida awgeed, xisbiga madasha qaran waxay ugu baaqaysaa dhammaan dowlad goboleedyadu inay ogolaadaan in xisbiyada ka howlgala deegaanadooda xafiisyadana ay ka furtaan deegaanadaasi. Afar, doorasho dalka oo dhan ka dhacdaa inkastoo dalkeenna ay ka jiraan duruufo adag oo amni iyo kuwa siyaasadeedba, haddana waa lagama maarmaan in doorashadu ay ku dhacdo waqtigeedii dalka oo dhan si isku mid ahi cadaalad ee ku salaysan tahay. Qodobka shanaad, gobolka Banaadir wuxuu ka mid yahay 18 gobol ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna gobollada kale dheer yahay in dadka degan ay bixiyaan 100% dakhliga ay ku shaqeyso dowladda federaalka Soomaaliya, sidaas daraaddeedna gobolka Banaadir wuxuu xaq u leeyahay inuu matalaad siyaasadeed ku dhex lahaado golayaasha sharci dejinta dalka. Sidoo kale, wuxuu xaq u leeyahay in sida gobollada kale ee u yeesho maamul ay dadkiisu si toos ahay u soo doortaan si ay ula xisaabtamaan, islamarkaasina taasi oo ah in dowladda federaalka Soomaaliya lagu amrayo in maamul gooniya loo sameeyo gobolka Banaadir. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo laba magaalo gaarsiisay qalab looga hortago cudurka caabuqa 19, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta qalab caafimaad iyo daawooyin gaarsiisay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo magaalada Afmadow ee Jubbaland si sare loogu soo qaado dadaalada la tacaalida caabuqa 19 oo farabu aan ku haya adduunka intiisa gala, gaar ahaan Soomaaliya.
qalabka caafimaadka ee la gaarsiiyey magaalada Gaalkacyo ayaa lagu wareejiyey mas-uuliyiin ka socotay Puntland iyo Galmudug ayaa qayb ka ahaa dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo ee ka hortagga iyo xakamaynta faafidda cudurka caabuqa 19 iyo dhibaatada ba'an ku haya dad ku nool magaalada Gaalkacyo labadeeda dhinac ayaa laga soo qaaday dhacaano shaybaadka qaran oo lagu marsiiyey baaritaan dhanka caabuqa 19 mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta safka hore uga jira la tacaalida xanuunka caabuqa 19 ayaa sidoo kale tababar siiyey dhakhaatiirta ka shaqeynayay ka hortagga caabuqa 19 ee ku sugan magaalada labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland mas-uuliyiin kale oo sidoo kale ka socday wasaaradda caafimaadka oo qarab iyo daawo geeyay magaalada Afmadow ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhacaano ka soo qaaday qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada si ayna baaritaano loogu marsiiyo shaybaarka qaranka isla markaasina loo xaqiijiyo dadkaasi waxay qabaan mas-uuliyiinta lagu wareejiyey qalabka caafimaadka ee lagula tacaalayo caabuqa 19 ayaa dowladda federaalka ugu mahadceliyey daawada iyo qalabka caafimaad ee qaybta ka ahi qorshaha xakamaynta caabuqa 19 ee dalka loogu talagalay howlwadeennada farsamada ee magaalooyinka dalka geeyey taageerada xukuumaddu ku xoojinayso awoodda xakamaynta caabuqa 19 ayaa sidoo kale socdaalkoodu salka ku hayaa inay qiimeyn ku sameeyaan xaaladda guud iyo xarumaha loo qorsheynayo in dadka lagula tacaalo si loo ogaado baahida jirta looguna qorsheeyey taageerada dheeraadka ahi ee ay u baahan yihiin islamarkaasina dowladda federaalka Soomaaliya ayaa inta badan gobollada qaarkood daawo gaarsiiso